xildhibaanada golaha deegaanka Lascaanood ayaa dhaliilay shirkadda biyogelinta Lascaanood. Kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lascaanood ayaa waxay ka digeen in wasaaradda biyaha Somaliland ay mashruuca biyogelinta Lascaanood la siiyo shirkadda biyaha Nugaal ee magaalada Lascaanood. Xildhibaanadan ayaa sheegay in shirkadda Nugaal ay isku dayeyso in biyaha ka soo jiido qaar ka mid ah ceelasha duleedka magaalada Lascaanood, kuwa aan u fiicnayn cabitaankooda. Haddii loo baleerayo in la sameeyo waa meeshayda, oo ay xukuumadda Soomaaliland biyo macaan iyo inay tayeyso oo ay ummadda reer Lascaanood wax u qabato. Waxyaalihii ay ugu qaban lahayd ugu miisaanka weyn biyahaas ay ahaayeen, biyihiina lama hayo 12 sano ay mararsa. Haddaba mudane wasiir, wasiirka cusub waanu salaamaynaa, annagu cidna cambaareyn mayno. Waxaanu leenahay wasiir, arrintaas waxa weeyaan dib u eg oo waad ku cusub tahay meesha, bal biyaha iyo laynka iyo in si yar loo galana maaha. Bulshadanna waxay u baahan tahay biyo tayeysan oo macaan oo ku filan oo looga qodo meesha ku habboonaata. Waxaan dhaliilayaa shirkadda Nugaal NG ee qaadatay mashruucan. Waxaanan u arkaa inayna ahayn muwaadiniin, kuwa ka naxaya 300,000 qof ee ku nool degmada Lascaanood. Marka ay yidhaahdeen gooj cade oo gaastiisaba WHO ay tiri waa contaminated, bini'aadamka iska daaya xooluhu ma cabi karaan, ay yidhaahdeen waanu ka waraabeenaa. Waxaan odhanayaa dadka hormuudka ka ah dad muwaadin oo umadda u naxaynan ahayn, mana u dulqaadeen annaga golihii deegaanka umadda matalna 300,000 qof ee Lascaanood ku nool in ceelkaa looga biyo geliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka biyaha in mashruuca la kansalo. Waadna wada ogtihiin dad badan oo dan yara IDPS ah aan u dulqaadanayn baa magaalada ku nool. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban baan ugu qaadayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland u horreeya wasaaradda biyaha in mashruucana laga kasra doono golaha deegaanka, inaana ma rabo ma aqbali doono in ceelka goojacade iyo mashruuca Nugaal NG wada goojacade magaalada laga biyo geliyo in dadkan lagu laayo. Muhiimadda waxa weeyaan Lascaanood inay biyo hesho waa isku wada raacsannahay shacabka, annaga dowladda dhexe kadigaa waa isku raacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa biyaha aynu Lascaanood soo gelinayna inay yihiin biyo caafimaad qaba. Saaka waxaanu shirka u qabannay goojacade, waxaan u malaynayaa cid aan maanta ka dheregsanayn biyihiisu waxa ay yihiin inayan jirin. Marka cidda u bareeraysa saaka inay Lascaanood ka waraabiso goojacade sida xildhibaanka iga horreeyay u sheegay, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inayan ahayn muwaadiniin xaqiiqa waxa weeyaan kelmaddaasaan adeegsanayna. Waxaan leeyahay wasiirka cusub, wasiir, biyo macaan iyo biyo wanaagsanba Lascaanood way sugeysay. Arrintii hore hadday wax ka khaldameen adigu sax, adaanu hadda kaala hadlaynaa. Cid kastaba ha la siiyo, laakiin biyaha goojacade ma qaadan karayno. Laakiin cid uu tartanta hadday macquul tahay ugama xuminba. Waxaan leenahay arrinta iyada ah golaha deegaanku wuxuu maanta ka midaysan yahay inaan biyaha goojacade baybleemiskeedu magaalada soo geli karin, cidna la siin karin, cidna laga waraabin karin. Wasiirkana waxaan leenahay arrintaa degdeg wax uga qabo. Hawshan wakaaladda biyaha ee hawshii loo igmaday ee ku wareejisay maxay ahayd Nugaal NG iyo ceelkan goojacade, horta anigu xukuumadda laftigeeda aan leeyahay Soomaaliland maalintii Lascaanood la wareegtay 2007 waxay kambeyn kusoo gashay ceel biyo macaan kasoo saaraya. Waan ogahay daahir yaale, waxaan ku yidhi halka mashruuc buu kusoo bixiyay, mashruucii dadkii la siiyay baan ku yidhi riig baa meel laga taagayo, waxaan ku yidhi meel ku dambeeyay garan mayno, dad baa weegaartay. Madaxweyne Siilan iyo islasaas leeg buu mashruuc kusoo bixiyay, meel uu maray ma hayno. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Musebihi ee xukuumadda Soomaaliland maanta madaxweynaha u ah, qorshihii nooca ahaa waxaanu ka war helay maantilooyada wasiirka cusub lagu wareejiyey biyaha, in la yidhi Nugaal NG baa biyo gelinaysa, taasina adeer waa mid dila. Ceelkan waxaa ku jirta bir suna, sidii xildhibaanada hore uga hadleen, haddii si kasta loo filtraarayo birtaas kama baxayso, waana bir suna. Markii analis lagu sameeyey 94 baan kuriyay la geeyey Nairobi iyo Dubai, waxaa laisla qaatay inaan iska dhaaf bini'aadam ee xoolo ka cabayn. Haddeertu magaalada biyaha la keeno murshada ay keenaan run ahaantii taangiyada lagu shubaa wallahi way dalooshabay. Marka xaqiiqda laga hadlo ay sababtu tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Lascaanood markii ugu dambeysay u yimid wuxuu la shiray waxgaradka magaalada, waxaad madaxweyne ballan qaaday in mashruuca 5 milyan hadduu biyo gelinta ku filnaan waayo aan ka dhammaystirayo qaslida dowladda. Anagu haddeer waa yaabanahay waxaanad leedahay Nugaal NG biyo gelinaysa, de madaxweyne afkaagi ma beenbo, waxaad ku hadlaysa ma beenboha. Taa u dulqaadan mayno. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa wasiirada ka soo jeeda deegaanka
يحلبنا ذاك سوتش ده دجان كيشوجار كيسا قفل بمسؤوليات بصارة المسؤوليات دجاك والله وإذا صارتها وبالله وإذا صارتها وطلعه وإذا صارتها وأنا اللي كل حساب طمية أذيع عصب شركة الذهب شيلي أي ذهب عصرياً تهانك عصب حولات الذهب شيء هذا ما معمل أذيع كان عصب عصر جاهي وحوي كوس سهلية إن أذيع وشوجا بوريجا جام وسجاب تهذا الشقاق اللي عقوق وحوي شد أصحاب تهذا يهلك هذا شوجا دافع الدنيا.